dadkan baari waxaan xilmaanadii mucaaradka ahaa ee buuqa lagu waday ee askartu lahayd xilmaanka amar xilmaan mucaarida ayay leedahay amar baan la soo siiyay xagga sare laga soo siiyay la soo xidho aan haatan dawadayaal waxa barbarka ka taagan xilmaan mucaarad muuse dhalaal oo kamid mudanayaasha golaha wakiilada xilmaan hore CBI ku soo dhawow aan jaag saaka buuq farabadan ayaa ka dhacay golaha maxaa sababay buuqan farabadan ka dhacay bismillaahir rahmaanir rahiim saaka markii hore xoogaa yaro buuq wuxuu ka dhacay golaha markii hore uu yar habsamay saaka golaha la furayay xilmaanadii ka soo jeeday xisbiga kulmiye golaha way diideen inay soo yar galaan sababtuna waxay shalaytay mushin keeneen mushinkii ay shalaytay keeneen ayay ka baqdeen in loo codeeyo waxay u baahan yihiin golaweynaha waxay u baahan yihiin 2/3 shan iyo konton cod bay u baahan yihiin inay ku codeeyaan marka runtii looma codeynayna waxa maanta la dhageysanayo xeerka sababtu madaxweynuhu soo celiyay garyaqaanadiiba ka waramayay talabixintii saas ahayd marka waxa dhacay laba xildhibaan baa dibadda isku yar afdhaafay labadii xildhibaan oo kala qabnay way kala tageen markii dambe ciidan iska heegan oo dibadda ka yimi oo buuq fara badan meesha ka abuuray ay xildhibaanadu ku yiraan maxaa doonaysaan oo war meesha annaga waana la soo dalbado xagga sare amarna laga soo siiyo dhowr xildhibaan oo meesha joogay bay is afdhaafeen askartii waabay ku booday dagaal baaba ka dhacay askartii iyo xildhibaanadii baaba isku dhacay xildhibaanadu waxay yidhaan war golahan ka baxa askar buu leeyahay buuq fara badan baa ka dhacay runtii markii dambena xabad nool baabay rideenba runtii waa arrin aad iyo aad u fool xun maanta in golihii la isku qabsado oo askar maanta ay timaado oo dibadda ciidamo looga dalbado runtii golow askar buu leeyahay in la ixtiraamay ahayd way diideen inay ka baxaan meesha xildhibaan yaa dalbaday askarta xagga sare yaa ka amray oo golaha keenay baad leedahay kolley askarta waxaa ka mas-uulah ciidan baa xaggan jooga ninka la taliyaha ciidanka xaggan jooga isagun bay mas-uuliyaddu saaranta isagaa sheegaya cidda askartan sababta uu dalbaday meesha buuq kama jirin marka runtii meesha askartan dibadda ka timid buuqa samaysay oo dagaalkana samaysay dadkan la abbaaray waxaan xildhibaanadii mucaaradka ahaa ee buuqa lagu waday ee askartu lahayd xildhibaanka amar xildhibaan mucaarida ayay leedahay amar baana la soo siiyay xagga sare laga soo siiyay in la soo xidho in la xidhaa la doonayay waanu diidnay in la xidho buuqu xaggaasuu ka dhashay xildhibaanadii askartiiba isku dhacday marka waa runtii arrin aad iyo aad u foolxun in la yiraa xildhibaan baa amarna laga soo siiyay xagga sare in la soo xidho oo golaha jooga waa qalad weeyaan laba xildhibaan baa isku dhacay labada xildhibaan arrintii waanu dhammaynay way dhammaatay in la yiraa xildhibaankii ha la soo xidho mucaaradka ah waa arrin aad iyo aad u foolxun ugu dambeyn farintaada xukuumadda iyo madaxweynaha iyo ciidanka u dirisa maxay tahay waxa weeyaan golahan waa golo dastuuriya waa sharci qof walba inuu nidaamka ilaaliyo oo sharciga ilaaliya muhiima sharci cidna kama weyna midda kale nina nin xoog kama weyna wax xoo lagu kala qaadaya iska yar waddankan waxaa loo baahan lahay is-ixtiraamo askartu inay xildhibaanada ixtiraamtaan loo baahan yahay xildhibaanadu askarta way ixtiraamaan golaha in la ixtiraamaan la doonay loo baahan yahay goluhu wuxuu leeyahay askar iyo ciidan buu leeyahay askarta iyo ciidanka ee golaha jooga haddaanay ka shaqayn karen golihii aanay tababar lahayn daada in la bedelo weeyaan laakiin in maanta la yidhaaho amarba xagga sare laga soosiiyay la yidhaaho waa la soo xid de meeshu ma buuq baa ka dhalay marka meeshu ma fowdaa midda kale in mushin baa la keenay dadka mushinka keenay shalayto idinkaa maqlayay xisbiya waxbay ka hadleen in la furayo war xeer baa laga hadlayay meesha xisbi furin maaha xeerka madaxweynaha ayaa la rabay in laga doodo sababtu madaxweynuhu soo celiyay madaxweynuhu xaq buu leeyay inuu soo celiyo uu soo diido waana dastuuri waxaa loo baahan yahay sababtu madaxweynuhu u soo diiday in goluhu ka hadlo oo la yidhaha sababtaasu madaxweynuhu soo diiday maaha in la yidhaaho xeerka madaxweynuhu keenay yaan laga doodin yaan la eegin iyagaana mooshin ku kiciyey mar haddii golaha wax lagu soo celiyo wixii waa la eegaa waxay ku leeyihin yaan la eegin oo yaan laga doodin oo sidaa ha lagu baafiyo maxaa la baafiyaa wax in laga doodo weeyaan waa muhiim xildhibaanadu waxay u baahan yihin runtii inay dee waa wada shaqeyn fara badan baa naga dhexaysa meeshan xisbiya layskuma haysto qaranka dastuurkaana loo dhaariyey in ay runtii xildhibaanada qaarkood ay isidhaahaan maaragtay awood baad leedin oo dowladdaadii ka dambeyso oo waa qaldan yihin runtii meeshan cod baa lagu wadaymi marka waxaan rajeynayaa runtii inay hawshaas iska dhammaato inay xildhibaanaduna dee usoo noqdaan waajibkooda dastuuriga loo dhaariyey